waa xaalad adag oo aan horey loo arkin qof la aasay meedkiisa haddana lasoo saarayofalastiiniyiinta ku sugan marinka khaza ayaa meedadka ehladooda ka raraya qabuuraha kumeelgaarka ee ku yaalla hareeraha waddooyinka suuqyada iyo derbiyada guryaha ay ku nool yihiin una raraya goobay islayihiin way ku nagaan karaan iyadoo ay socdaan weerarada israeil ilaahay ha noo gargaaru musiibada nagu habsatay inaan dadkei naga shahiiday aan ku aasno goobo aan munaasab ahayn sida waddooyinka jidadka xaafadaha sababo la xiriira xaalada amni oo gumaystahu nagu hayo arrinkan ma ahan wax adduunka dhammaantiis ka jira waana wax laga fiican yahay shahiidka karaamo ayuu leeyahay meydkana karaamo ayuu leeyahay قفل <applause> بو انسان انا كرامه أيوة يوليه هاي كرامات والميه له كرامات وكل انسان حي له كرامات ارين كان ايا ايمانيا يدو ولي سودان فلال الدقيمة اسرائيل اي كو كقزة. قزه كو اسو سوي نفيد <applause> يبربر <applause> باسن <applause> ويرك <applause> اسرائيل قزه وحو غلافتي نولش ان لباتني 28 كنت كنتو 1700 شنقف وحو نسبوي بربل بلارن saameynta dagaalka israil ee kaza ayaa ah mid qoto dheer iyadoo siddeetan iyo shan boqolkiiba dadka dhulkaasi lagu qasbay inay gudaha u barakacaan sababo la xiriira cuntoyari ba-an iyo helitaan la-aanta biyo nadiif ah iyo dawo intaa waxaa dheer lixdan boqolkiiba kaabayaasha deegaanka waa la dhaawacay ama waa la burburiyey sida ay sheegtay qaramada midoobey cambaareyn caalami ayaa loo soo jeediyey israel maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa ku amartay inay joojiso xusuuqa ka dhanka ah marinka khaza inkastooo cadaadiska sii kordheeyo haddana ra-iisul wasaaraha israel netanyahu waxa uu ka dhawaajiyey inay qorsheynayso israel duulaan dhulka ah oo lagu qaadayo rafax oo ay ku nool yihiin ku dhawaad hal dhibic afar milyan oo qaxooti ah xaaladda khaza ayaa weli kacsan iyadoo falastiiniyiintu ay la daalaadhacayaan xaaladda bini-aadanimo iyo xirnaanshaha xuduudaha mana jirto meel ay aadaan